Somalia ma jirto xurriyad saxaafadeed oo lagu naloon karo cabsi gelin cagajugleyn iyo xarig ay wajahan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadkooda baahineed ee ay bulshadu u baahan tahay maanta dunidu waxay u asteysay maalinta caalamiga ah ee saxaafadda adduunka saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay sameeyeen isu-soo-baxay ku muujinayeen dhibaatooyinka ay qabaan madaxda ururada warbaahineed oo ka hadlay munaasabadda isu-soo-baxa ayaa cod dheer ku sheegay in ilaalinta dastuurka dalka ay lafdhabar u tahay xorriyadda saxaafadeed. Maxamed Ibrahim Macallimu oo ah xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo Cabdalla Axmed Muumin oo ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa ugu baaqay madaxda dalka in wax laga qabto dhibaatooyinka warbaahinta. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan halkan ku soo jeedinaynaa war saxaafadeed wadajir ah oo ku saabsan munaasabadda maanta 3 May oo ah maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka. صحافه الصوماليه او ويرر وجهيسا مقدشو صوماليا مناسبه مالنت عالميغا اه اي حريه الصحافه ادونكا درتيد انغو اه هيادها ورباهينتا مدخ بنان اي اوررده صحافه وحان اد اوغ ولعسن هي هندادادها ويررده ايو عق جوجلينتا كدنكا اه ورفيديينده اي ورباهينتا مدخ بنان اي صوماليهد سنهدكي تغي 2019 وحو اها ورباهينتا اي ورفيديانكا وحو اها mid cabsi badan waxa weeraro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 saxafi kontan iyo 3 xabsiga ayaa loo taxabay 2 saxafina waa la dilay 12 saxafi kale ayaa dalka ka cararay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinayo darteed in ka badan 15 goorna waxa lagu sameeyay istortaag lagu sameeyay xarumaha warbaahinta iyo saxafiyinta iyagoo soo tabinaya warar ay daneeyeen saxafada iyo bulshada todoba xarun warbaahineed ayaa shir sharci darro ah loo xiray oo mid ka mid ah wili ay xiran tahay dhamaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafadu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan sida la sheegay ama halka laga akhriyay waxaa aad sare ugu kacay xarigii cagajugleyntii dhibaateyntii wariyasha sidaa daraadeed annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed wariyasha Soomaaliyeed u shaqeynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaateynayo iyadoo aan loo soo marinin sifo sharci ah waxaa war lagu waayay madaxdi Soomaaliya waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso in ay ra'iisul wasaareeda su'aalo weydiiso gudoomiyaha baarlamaanka inay su'aalo weydiiso xaggee mareen sabab la'aan ayaa lagu sheegay saxafiyiin wali u xiran dawladda sidoo kale waxaa jira xarumo warbaahineed oo irdaha loo laabay dhammaan xorriyadda hadalka ayaa la tilmaamaa in Soomaaliya ay tahay meelaha ay aadka uga liidato Abu Kardayh Dalsan TV Muqdisho